السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هل كان يعرف سيني يستاود الكسر دواذا وركي حلي يعرف سيني يسقط بذا نكسر قاندنا وحكم ذا دولة الصومالي أو بلاد بارتنا يكسر بين صعيد فوضي سيساند عيدا أولو ذي هو أنت كذا قالوا من سمع جرد الله سبحانه بالسلة وقف تي دكدا مجرد مقدشو مجرد هرجسنا وحلو وقف تي مناسبة حلو كل كروريجين قاسمها عصب إيه بانك دحيل الصومالي لان إيه قاسمه هري dowlad amraykuna waxay ka hadashay duqeymo ay ka geysteen dalka Soomaaliya qodobadaasi waxay ka mid yihiin kuwan idin hayna daawadayaal ay ku soo dhawaada kuwaas iyo kuwa kala faafsan dowlada Soomaaliya ayaa wada baartaan la xiriiray dadka ku lugta lahaa agab iyo sanad ciidan oo dhawaan lagu qabtay dekedda iyo garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho dowlada ayaa sida ay wareysay waxay gacanta ku dhigtay hal toddobaad gudihii laba container iyo agab kale oo la xiriiray oo laga soo dejiyay garoonka aadan cad ee magaalada Muqdisho sirdoonka Soomaaliya oo si dhow ula socday alaabtan oo u badan kuwa ay ciidamadu adeegsadaan oo ay ku jiraan sanad ciidan oo lagu soo dhaxqariyay badeecada ganacsi oo Soomaaliya la gelinayay kaasoo howlgal guuleysteena gacanta lagu soo dhigay intaasii kadib dawladda ayaa waxay bilowday baarista ganacsato u fudaysay kooxda Al-Shabaab in sanadan ciidan ay ka soo dejiyaan dekedda iyo garoonka magaalada Muqdisho sida ay shaacisay lataliyaha madaxweynaha Soomaaliya ee xakamaynta hubka sharci darrada ah Marwo Mako Maxamed موسي مرو مكو محمود موسي مرو مكو ايا وحي شاكتي ان دولادا اي ودو باريطانو شخصيات كاس لحريرا اسلام مركان لهرقين دونا شرعيقا مركز دنبيغان لغو هلو دولادا وحي ودو باريطانو لحريرا شخصيات كا مكريغا اوماليغي يي اومادا سوماليات اي لفشلي ييغو ساند ميلتري اوسو دچين يي خواريشتا وحان لهرقين دونا عدالادا ايي تري لطليها مدحوينها سوماليا kahortaga hubka sharci darrada sidoo kale waxay soo dhaweysay hawlgalka ciidamada hay'adda nabad sugida ee Soomaaliya ay ku qabteen laba container oo kooxda Al-Shabaab ay ku soo daabushay sanad ciidan oo ay doonayeen in shacabka Soomaaliya lagu xasuuqo lataliyaha madaxweynaha ee xakamaynta qololka hubka sharci darrada ee Soomaaliya Marwo Mako Maxamuud Muuse ayaa ugu dambeyn waxay bogaadisay hawlgallada ciidamada amaanka ku kula dagaalamayaan hubka sharci darrada ee laga wado gudaha magaalada Muqdisho sanadan ciidan ee dawladda Soomaaliya qabatay ayaa waxa loo waday kooxda Al-Shabaab ee magaalada Laas Anood ka wada dagaalada ka dhanka ciidamada qaranka Soomaaliland sanadan ciidan oo ay ku jiraan diyaaradaha yaryar ee loo adeegsado qaraxyada ayaa xuquuq sheegayaan in kooxda Al-Shabaab doonayeen inay ku weeraraan saldhigyada ciidamada qaranka Soomaaliland ee duleedka magaalada Laas Anood ugu dambeyn ilaa madax banaan ayaa sheegay in qalabkan laga qabtay Al-Shabaab uu sirdoonka wadamada caalamka ku soo wargeliyay hay'adda sirdoonka ee dalka Soomaaliya ee magacada loo soo gaabiyo agaasimaha guud ee cusub ee banka dhexe ee Soomaaliland Maxamed Qaasim ayaa maanta xilka kala wareegay agaasimihii guud ee hore Muqtar Cabdi Qulle oo muddo 2 sano ku dhaw xilka hayay munaasabada ay labada mas'uul xilka kala wareegeen oo ku qabsantay xarunta banka dhexe Hargeysa waxaa ka qayb galay gudoomiyaha iyo gudoomiyaha xigeenka banka dhexe agaasimo waaxadiyada iyo gudiga sare ee banka dhexe xildhibaano mas'uuliyiin ka socday hay'adaha maaliyadeed ee dalka shaqaalaha banka dhexe iyo marti sharaf kale horeen waxa munaasabada ka hadlay agaasimihii hore ee banka dhexe Muqtar Cabdi Qulle oo ka warbixiyay waxqabadyadii uu qabsoomay muddada uu xilka hayay waxaan u mahadceliyay mas'uuliyiinta iyo howlwadanada banka dhexe oo xusay inay si hufan ula shaqeeyeen muddada uu xilka hayay marka ugu horeysa waxaan u mahadcelinayaa Ilaahay baa mahadul iska leh waxaan marka labaad u mahadcelinayaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi mudane madaxweyne 12kii bishii 9aad 2022 waxaad ii igmatay xilka xil kamida xilalka ugu sareeya mas-uuliyiinta bangiga dhexe Soomaaliland agaasimaha guud ee banka runtii waxa ay ahayd ina tahay ilaa imika karaamo iyo sharaf sababtaa fursad baan helay aad isiisay waxaanu ku hawlanay waxa la yiraahdo qiimeynta ama inaanu xog raadino aanu assessment iyo qiimeyn dhaba oo aanu ku go'aan qaadano aanu helo maadaama marka aanu maamul ahaan ku cusbayn mas-uuliyadda hoggaamineed ee banka dhexe waxaanu shaqada ka bilownay marka xuquurintaas iyo qiimeynta aanu ku sameynaynay si aanu helo xugam iyo macluumaad rasmi ah oo noo noqdo min qiyaas sugan oo sheegaya marxaladda banku marka taagan yahay xuquurinta aanu sameynay iyo qiimeynta aanu sameynay
waxa kamid ah qodobadii aanu aad ku xoog u saarinay inaanu dib u eegis ku sameeynay qaab dhismeedka iyo tamarta wax qabad ee waaxiyaha banku iyo fulinta shaqada joogtada ah waxa iyaduna muhiim ahayd oo aanu dul istaagnay meelaha ugu muhiimsan ahayd oo qiimeynta kamid ahayd wajiga koowaad tayada inaanu qiimeyno tayada shaqaalaha banka iyo heerkooda xirfadeed inaanu ogaano qodobka saddexaad oo wajiga koowaad kamid ah waxaa kamid ah qiimeynta xiriirka wada shaqeynada ay leeyihiin bangiyada gaarka loo leeyahay iyo bankiga dhexe mas-uuliyadaha ugu waaweyn ee banka dhexe waxaa kow ka ah hay-adaha maaliyadeed ee gaarka loo leeyahay bangiyada waa ciddii majaraha u qabanaysay maamulaysay kor joogtaynaysay weeye alxamdulilahi ilaahay wuxuu nagu guuleeyey waqti ka yar 23 cisho waxaanu bedelnay dhammaan nidaamka communicationka ee bankiga dhexe ku xidhiidho waxaanu u sameynay private emails maanta bankigu wuxuu isticmaali karaa aanu isticmaali karaa sharepoint department kasta oo bankiga ka midi xogaheeda waxay leedahay sharepoint waxa weeyaan waa meel ay iyadoo ku kaydsanayso oo qof kastoo bankiga emailkiisa lahoo credentials la siiyey waa qof la garanayo bankigii ah maanta anigu markan bankiga soo maanta ma tegayo xilka ma wareejinayo waxa laaliya wixii isgaarsiina dhex martay hay-adihii aan la shaqaynayey dukumentyadii la ii dirayey waa hanti bankigu leeyahay maanta agaasimaha cusub uu la wareegaya department-ka communicationka agaasimihii hore emailkiisii keen baa la leeyahay hanti kaa lunta ma jirto waxaa muuqatay baahi loo qabo qaranku uu qabo in la abuuro oo bankiga dhexe uu hormood ka noqdo sidii loo abuuri lahaa bankigii ganacsiga ee qaranku lahaa commercial bank of somalia waa bankigii lamid ahaa bankiyada gaarka loo leeyahay ee privateka bixiya bixin lahaa adeega ay bixiyaan bankiyada maanta privateka jooga iyo maalgelinta bixiyaan wax laga qaato maalgelinta sameeya real estate investment ka sameeya bankigii qaranku lahaa ee loo doonanayo waxaana adoo shaqaalaha aad u doonan lahayd deyn ee guri ku dhisi lahaa sidii aan uga shaqayn lahayn ee himiladeedana annagaa bilownay cid naga horreysana may lahayn iminkaan idiin sheegaynaa maamulkaygaa cusub cid naga horreysay oo inay ku fikiraan iska daayo xitaa waxaan filayaa inaanay suurtagal ahayn bay dadka qaar ka fikirayaan binaadan kuwa kala dhiiriyin waxaan ku faraxsanahay maanta qorshaha ayaga markaanu soo bandhigeynayna waan sheegay maamulkaygan cusub waxaan ku dhiiranay oo boardka banka maamulkayaga annagoo wada soconna aanu ku qanacnay qorshaheediina samaynay inaanu bankigii ganacsigae qaranka ee shaqada aan idii sheega o dhan qaban lahaa inaanu samayno madaxweynuhuna uu ku dhiiraday waanu ku mahadsanyahay gudoomiyaha ururka bankiyada gaarka loo leeyahay iyo gudoomiyaha sarifayaasha oo iyaguna halkaa ka hadlay ayaa soo dhaweeyey agaasimaha cusub waxayna agaasimihii hore ee banka dhexe ugu mahad celiyeen wada shaqayntii dhex martay muddada uu shaqada joogay iyo sida hufan ee uu mas-uuliyadda xilka loo igmaday u gutay ma aha agaasime maaragta laga deyniyey waanan u hambalyeynaynaa inuu hore u socdo waxaan leeyahay hore u socod agaasimaha cusub maxamed qaasim waan aad iyo aad baan ugu faraxsanay waan soo dhaweynayaa agaasimaha cusub waxaa leeyahay ku soo dhowow bahda maaliyadda iyo hay-adaha financial sectorka ururka sarflayaasha somaliland waa urur hoos yimaada banka dhexe uu banka dhexe dhalay runtii kana shaqeeya shilinka somaliland taasaa markaa anaguna inaanaan noqono bahdii banka dhexe suurtagelisay gudoomiyaha komishanka tamarta qaranka somaliland axmed faarax cadare agaasimaha komishanka maamul wanaaga farxiye maxamed cabdiraxmaan iyo xildhibaan cabdulqaadir maxamed xasan dhayndho oo ka tirsan golaha guurtida somaliland ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay qofka qaranka usoo shaqeeyey shaqo aad iyo aad u qurux badan oo runtii halkan uu ka akhriyey wax badanna runtii aynu markhaati ka nahay uu ka sheegay waxaanu leenahay waad shaqaysay ilaahay kaajisaysiiyo iyagoo aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqday inaad tiimkii kula shaqeeyey noloshuna kama soo hadho tiam weeg agaasimaha cusuban waxaan leenahay adigu wax weeye waa duco markii hore iyo iminka waxa u dhexeeya waa qalinka oo madaxweynaha jamhuuriyadda somaliland kuu gartay mas-uuliyaddaasi agaasimaha hore horta waan u ducaynay
ماشي وجوجي ملك في عن الهي نوكي أقاسما عصبنا وحلينا هاي إلهي إلك علوس إيل قودي بي هكوف ضعي أقاسما مختار قوله وحلي أقاسما إلهي إلك هاد هي سيد قرنك وش قيسها كعب المريو إن شاء الله بدم الله كريم تعب بدن بعد جلسي إن واحد بدن بين دقيه إنه مغلين ما توحي قبتين إن هلك كشيعان أقاسما عصبنا وحلي هاي تلوين كايو حقبت كعال قبتي إن أدويلي سيد وأد سكو وديت شقالها وأتعب كأقرن كل جليه يدو بانك وهم رايد ونطلقها إن طلقها كسيقاتيت من كورة تشينيا. قدميك حقين كابان كده حيل سمري لأن عبد الرحمن شق حسن إسماعيل مسابقة أيام مضاش حلو رجيت كشيء جي وحق وديدي وحولها بانك كده حيل كسوكر يجي أقال سمع حلو كورجيه مختار عبد يقول. باتين لسان أو أن أقامتي دبانك هوري تشري تشري قافلو سو شقين تشري يو قدو ذحيي أو لوغو يمي مثلاً أبتكى جن مختار عمر عليه دواء لطاو بريمانته لبكون يسقى في بنك سوكر شقى سعتي بس هذا نوح نوع أبغى هينا شقاله هراء أن تأه إن بنك يشري أن ترندرن أوفيس ترندرن 65 أو نوي يشري بوينت كي يروح أو كشري كأنه يعيش من قبل وهفرعني على تون اللي من هنا يسقى لها إن حكت بنك لما يدايو سجا قارو لها سجا اللي في خواك ريدي صرت قارو لها and دينين هاي جاي رادة لكن وحبرتها أكتفى نوها قسمها good and قسمها good عصب وحينو سجنو كسرلوين أنا قلب فرن يا قام فرن قسمها good عصب يبان كده حس ماريلان محمد قاسم ويسوقنا مناسبتك هذا الكتشي دي ayaa sharaxaad ka bixiyay qorshayaasha wax qabad ee uu filayo inuu ku hoggaamin doono masuuliyadda hawl qabad ee xilka loo magacaabay waxaanu madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biix Cabdoog Mahad Celiyay inuu fursad u siiyo inuu magacaabo xilka agaasinka guud ee banka dhexe ee Soomaaliland xilkan agaasmaha guud ee banka dhexe waxaan leeyahay madaxweyne sidaadii karaamaysay ee sharaftay insha Allah aniga noonu gudun doona xilkayga laakiin waxaan doonayaa maadaama nin dalyaraan ah مستقبل كي قدام باء إني نقطة ميدان واحد لا يدا هذا لا يدا هذا ورحيل كاسن كام باكسو بحكة حيل كان كل يوم كدقي لكنه حنوجد دقي دونا إن شاء الله أنا قوانا إن لا يعرق قف ذلك حمايي ماشي لودي بقربي ويا بان كده ومنها قرن gabagabadii waxa munaasabada ka hadlay gudoomiyaha banka dhexe ee Soomaaliland engineer Cali Abdullahi Daahir dadaal badan iyo aqoon ayaan uga markhaati kaana iyo runtii ixtiraam badan oo runtii anaga iyo board kaba intii uu nala shaqeynayay uu muujinayay runtii shaqada fiican uu nala soo qabtay iyo sida fiican uu nala shaqeynayay walaaltinimada leh waa u garana kusoo dhawow baan leeyahay maxamedna sector ka ballaran waxa kale iyaguna jira de sector ki oo dhan oo bangiyadu hormood ka yihiin oo xawaaladuhu hormood ka yihiin oo hay'adaha microfinance ka iyo mobile money sector aad iyo aad u ballaran oo runtii wada shaqeyn aad iyo aad u qiimo badan ka dhaxayso ayaa adiguna qayb ka noqonaysaa waliba ده بانك ده هو هي دي بانك اقسمها قلنا وحوي حدونتا اسكو حري دونتاون امبا كوردينيت كرينسا هيدها كلمه ماليه ugu dambeeyna waxa halka la kala wareegay agaasimii hore iyo agaasimaha cusub ee banka dhexe ee Soomaaliland hoggaanka sare ee howlgalka ciidamada Mareykanka ee Afrika ee loo yaqaan AFRICOM ayaa sheegay in iyagoo kaashanaya dawladda Soomaaliya in 20kii bishan May 2023 ay fuliyeen weerar dhanka cirka ah oo ka dhana fulisimada kooxda Al-Shabaab ee dalka Soomaaliya. Weerarka ayaa ka dhacay magaalada Jilib ee dalka Soomaaliya. Dawladda Soomaaliya ayaa sheegtay in weerarkan ay ku beegsadeen bartilmaameedyo gaar ah kana dhasheen khasaare xoogaro isugu jira dhimasho, dhaawac iyo xarumo laga burburiyay kooxda Al-Shabaab. Daawadeel qodobkaasi ayaa ugu dambeeyay xilitaabintani wareedal ee Arab Senior Center warka walaalmad ku kulmi doono nabadgelyo. cuntada dibadda uga timaada saameyn weyn ayay ku leedahay caafimaadka iyo nolosha ummada Soomaalida waxaana ku baxa dhaqaale aad u tira badan oo lagu qiyaasay $100 million sanad walba haddaba
shirkadda Roobroon ayaa hadda gacanta ku haysa hirgelinta dalaga ugu baaxadda weyn dhamaan deegaanada Soomaalida. Roobroon oo isticmaalaysa qalabka casriga ah ee biyaha u qaybiya dalaga beeraha ayaa waxa ay soo saaraysaa qamadi iyo midhaha saliida oo ay ka iibinayso warshadaha daqiiqda iyo warshadaha saliida, taasi oo khusaysa dhamaan dadka faa'iido doonka ah ee dhaqaale abuurka ku xeel dheer. Iyo haddii aad xiiseynayso inaad saami dhaqaale ku yeelato shirkadda Roobroon, wixii macluumaad ee dheeraadana kala xiriir www.roobroon.com.